waxa weeye waa baaritaankii ugu dambeeyey. Haddii dadka cagcadaanta ku socda lugo xanuun iyo dhabar xanuun toona kuma dhaca la yidhi, kabaha uma fiicnaa jirka. Marka waxaan doonayaa inaan ku tababarto cagcadaanta ay siday u adkaato si aan hadhow kula dhuka ugu mari karo. Marka waa kaba caga lagu jilciyey, marka dhagxaantaas ay dhibaysa.